nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berito sayajcal allahu bacda cusrin yusra, in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fudaydinayo. xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan, calool xanuun bay keenaan, romatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan, kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhaahdaan. noloshu weji kasto xunoo ay ku tusto weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eegino qura dhanka xun. ama si kale haddaynu u tilmaamno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum, haddaad adigu xanuunsanayso mid kaa xanuun daran un baad arki, haddii faqri ku haya mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. yacni waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. maalan qofka aan hantida haysan wax laga yaabaa inaad aragto mid aan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiisa wuxuu ku leeyahy oo maxaan caafimaadka ku haystaa, derbigaasaan fadhiya gaajaan u liitaaye, wuxuu arkaa inaan waxba qabin. cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo dhamma isugu timi, wixiisii wax ka liqi kari la, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaah waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo oo gol. hadduu kan caafimaadka qaba waxaa la yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo wax nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysano caafimaad waa siisan lahay, markaasuu garan lahay in taajsaaran yahay. laakiin aanu arkaynin, waxay yidhaahdaan sixadu caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. adigu waxa laga yaba inaad dayrinayso leedahay oo maxaan haystaa, waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. idan nolosha gebigeeduba waa sida qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeya. hal qisaan idin tilmaami doonaa. saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Badar way guuleysteen, dagaalkii Uxud way guuleysteen markii hore, gaaladiina way jebiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay, ghaniimadii iyo wixii bay gurteen, iyagoo ghaniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhiftu dhacday. saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaad ahayd intay iskaga yimaadeen is idhaahay ghaniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduun baa meel godaloola arko, xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay, mar labaad baa muslimiintii la jabiyey. muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba saxaabada badhbaa firdhadkii madiine galay. taa waxaa kaga sii daran iyadoo mushkiladdu halkaa marayso, ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyay la leeyahay nebi maxamed baa la dilo laga takhallus. intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen. ilaa sacd ibnu rabiica axad saxaaba uu soo maro uu cumar iyo rag meel fadhiyo uu yidhaah war maxaa qabanaysaan, markaasay dhahaan maxaanu samaynaa dee nebigiiba la dilyay. saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya. markii la yidhi nebigiina dhimaya iskaba fadhfadhiisteen, ilaahay qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay, waxaa rabbi tilmaamaya id tuscduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faasaabakum ghamman bighammin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. ilaahay wuxuu leeyay waxaad xustaan, markaasii yaacayseen baa la yidhi aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayay.
ربي وحو لي وحو يدنكو أبال مريه فأثابكم باليدي غما بغم مرغو مرغو كلا دول سارن باليدكو أبال مريه علماء واحد هذا مرغو دلبات واحد داوة واحد مرغو دي هوري وهي فجأة بلا تسعي علماء نفس آيات المكي شرحي وحي ليه صحابة دي مركي هوري ويتشبه ومرغو دي وهزيمة كود عضي مر لباد بي هدنا مرغو دي مركي ليدي نبي محمد بدي بي تي هوري وحي كو إلا بين تندم بي ونبي جيبار دين تيبا ليدي عليه الصلاة والسلام مر قولا فجأة وحا عضادي إن النبي محمد دي مانه ودقال كتشوغو قوبتا تاغن يهي دبتنا وفرحين فرحة دي نبي محمد كفرحين وحي إلا بين وحي هرودن إذن لبدا غمي غمي جي هوري هزيمة دا وحي إلا وسيي بالالي غمي جي دنبا نبي جي دمي نبي جي دمي مركي بين نقطين الدب وفرحين وحي لقد دوي حزن جي يوردن ولذلك بأي لهي لهي لكي لا تحزنوا على ما فاتكم فأثابكم بالي غما بغم محال لو أبا المريي غمي غمي دول صارا لكي لا تحزنوا على ما فاتكم بإلهي سيلا إذن كما صحتي هوري أو وحي هوري إذن كل عام مشكلة دها أو إلا ودان إذن بلايوين كويس ما صحان إذن بلايو كويس وتمت كادرا هدى دركت تهدي وهذه الله بيسه أدقوا بلايو كبدا رجيني هدى يرات مثلا قارا كل أقل ما يدقى يافرت هذا عفو ربا هذا مير باش هدو بات صومي روضوا بل ورابا باطلي مركز سال قولي يا ركي الله بعد انتي حلقة يا بينات هذا الحمد لله رب العالمين وحتى الهيدا فرتي بطاقة لكن مركز الله بقرا وضع قش هذه الله بس هاردي إلا إنه هل كاتشوك تيات كيف كريس واحد إذا دفرت ما هو يدو لكن الديل قولي ور الله أول يكون نال وحلقة يا بينات وعرف تام مصيبة وين خفيف تاعي إذا مصائب توحيد هذا نعلم هذا برد ببرد ككله والو قد ويا ولذلك ما هو حلالي هاي وردت ككله نبتوا هاي ستاركا أحنا كسيو كوبينا أختي قاعدة ما دار مليني وقت قاس كي يرد راد يدو أحنا كسيو كوبينا وحيابا وحلو قد ويا وحكم دا حسن الظن قفك ورور كي والبهار كان يكون عمر أربضا ملحم بقاطة دبتنا وحو البوك شكيا إنه محمل كفي عن صارته نختر باتك تي نختر كي بات هرو ويدي هل غيبان أترى إنه يرقل ما بانو دوني أما أني كان واس نعنو إنه يدوي مرة وقت إيوا قادوك وحل غيبانو فايل كاقي وايا ودي دي وحل غيبان قادقي وسو سعدي ترافيك شام دعيانو ميشي بسو قادم وحل غيبان وحل غيبان حسنو ذنة هداد كو حمبارته ورور كوكو هين ميسو هداد سي ملحن مركي بسيس قادته ورور بيكو ريبسة ولذلك بأي الله وحينا قلنا هي يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم وحينا وباها النهي وكم إذا وحياباها نلاشا لقود دوئيو نبتو مركا إذا عدو صيد الله تصرفه وآه إنا أدو أرق مشكلاتك وحوين إنا أدو أرقته شلي بقى واحد دين تلمامي يي أحد الصالحين ليدي نبى ليدوك وحنطي دبيتنا سيد عادي جهيدو حيدنا العرطة دي مركلو ده أول وحمان يو غلط أساكو ماجي سو أول وهذا ليه وحاسك هاشك شيء جينو ده واحد أنا الله هيدور وا ليجت أجلاء يعني من كاس دول كاس ودول ليجت أجلاء لكن واحد دين تو الصعدي هدية قاضي أيو جي نكي فدنيا واحد الله يشهق وحنو باهنا ما نتقيما إن هذا ترتوه حسنات كأجبات قريب السيسي لأن هدية دم كوجاب الجودي هدية دتن هذا بود حنتي وحوار كأين هي تهاي دين الحسنات يسي وحكة بحنا يا وحي وش غيست السلادي يسون كيسي قريب كم يدو كوجود داق أنتو كحمنا يي ويا آخره وحلي دي دمك الله يسوسات وبقف والبقف كله واللوج جوين إياه وحسنات كأجبات الله قريبني هدية حسنة لجواي نسيئات كو إذا هدات سيف يعني فكر يسو depression كوي عداد يسكو قفك كمرضعه وحكم إذا بين لنا قفك إنه قرته أمل إنما على عسر يسرى نالله شيء ناد أمل دين إن قرته نبكسته شرتين بريته سيجعل الله بعد عسر يسرى إن الله سبحانه وتعالى وفضي دينيه وحكم سكوب يا وقت قوسك كوبن دراديد حزن جي اكتئابك
marka hore qofka muslimka waxa keenay inuu ka dheeraado wa hadaa tawxiidkaaga iyo aqeedadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid aakhira iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid imtixaanka rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisii adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid tiiraanyoon maysid wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid laakiin qof kasta uu xanuunku ku dhacay waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba electrical shock midna ogsoonow soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa qarisaa qaarna way sheegsheegtaa war xanuunada waa isku mid haddii wadna xanuun kugu dhaciyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuuniyo hadduu madaxu ku xanuuna waa isku mid midna aadugumaad keenin mid walbana ilaahay baa keena waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka mid unbaa buka ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya aniga wadnaa ay xanuunayo waa liitaa ka madaxu xanuunaya isagu qarsanaya wuxuu sodhanaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalaya iyo hadduu idhaha madaxay xanuunayana kuwan kale laftooda buuf isku soo ridayo odhanaya war wuu waashay iska ilaaliya war maaha waa xanuun caadiya qofka bini aadamka ku dhaca depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynin qofku si caadiya u dhaqmo laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho wakhti yar buu kaga bogsanaya biidhan ilaahi tacaala idan nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey ee addoomaha ilaahayow isdaweeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam midna isku eega lama odhan isdaweeya xanuun laga yaabo 10 midho kiniina inaad qaadatay inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganayo ama ka waalanayo ama uu dafiraya isku dayaya inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo waxaan idinku la talinayaa waa xanuun bini aadamka ku dhaca xanuunada kalena la mid a kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku haya mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya midna isaguma keenin mid walibana daawuu leeyey mid walbana waa la daweyn karaa dhakhaatiirta madaxa daweysaana maaha dad dadka daraguun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinaya war waa daawo caadiya idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan kow qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyo uu iska daweyn karaa laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga weliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsi oo muslima noqdo waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga maskaxdu hadday si qaldan u fakerto waxay soo daysaa awaamir qaldan ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin dabeetana jidhku siduu wax u maamulayaa qaldamaya ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan calool xanuun bay keenaan romatism bay keenaan wadna xanuun bay keenaan maxaa la yidhaha sonkarow bay keenaan blood pressure bay keenaan kullu dalik xanuun nafsiga wuu keeni karaa bay culammadu yidhaahdaan markaa intaad xanuun nafsiyo fudud iska daweyn lahayd hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin xanuunku waa isku wada mide waxaad u baahantihin haddaad buufis daranti iyo haddaad buuq dareento haddaad seexan weydiiyo hadday cadhadu kaa badato haddaad cadho badan dareento haddaad shaki badan dareento haddaad wax maqmaqasho sida qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo haddaad midaba aragto qof uun ishiisu mararka qaarkood dad kayru caadiya wax arkayaan marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dakhtar tagto idan ikhwati fi lcaqiida ugu horeyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo waa sax wardigaaga bad iyo dikrigaaga laa ilaaha ila allah subxaana allah alxamdu lilah salliga nebiga badso waa lagu degaa cibaadaadkaaga badso rabbiga kalsoonidiisa badi
بشر كي يوحي ولا غيان لو انت كدبنا هدا داووبا انت يسداوي واير نخترتك. السلام عليكم ورحمة الله.